kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba aad ku sugan tihiin ku soo dhawaada barnaamijkeena xog iyo xaqiiqo aad ka daawataan digdiga cable SSTV qaybtan hadduu rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dagaalka ka socda dalka Ethiopia iyo sidoo kale dowladda Ethiopia oo sheegatay in guulo waaweyn ay ka soo hoyday dagaalkii ka socday waqooyiga dalkaasi waxay la joogaa ilka case oo inoo falanqeyn doona arrintaasi ilka case soo dhow أحمد قادة ما سنتهي دواء سنة دواء ديا شنا وان سلامينا تاريخ دو طبعا كبش نوفمبر سنة كا الله بدو كون يلا باتن كا دلك إثيوبيا وحاكس عدا دجال كي خميس تلا صعدا في حيل سقدا حاك بلوضي وقوي كدل كاسي هذا نكس عدا جوبك لدون ومالها وقولوس أي تهي دنكا وقوي كا أما دنكا أحمر هذا يو تكريج حدود أي وداجان سدوا كلا تاع عن فرطة لورك أم حدود أي وداجان تكريجا iyo xuduud Suudaan iyo la wadaagta Ethiopia iyo sidoo kale xuduud Eritrea iyo la wadaagta Ethiopia wararkii ugu dambeeyay waxa sheegayaan in dawladdu ay u ogolaatay wariyaha socda wakaaladda wararka Reuters in ay tagaan waqooyiga dalkaasi Eritrea gaar ahaan goobaha uu dagaalku ka socdo wariyasha Reuters ka socday ee gaari halka uu dagaalku ka socdo waxay sheegeen intii ay dhex socdeen inay arkeen gawaadho waaweyn oo xamuulka iyo gawaadho dagaal iyadoo gowdaas xamuulka ay wadeen oo ay ka buuxeen maleeshiyaad hubaysan oo wata quriyaha sida kuwa darantooriga u dhaca kuwaas oo ku sii jeeda jiida hore ee dagaalka wakaaladda wararka ee Reuters wariyashaasi ka socday waxay soo kala sheegeen in saraakiil ka socday ciidamada axmarada ay u sheegeen warbaahinta ama Reuters in ay dileen ilaa 500 oo askari oo ah kuwii weerarka soo qaaday oo caway gaarka ah ee Tigreega ila madax banaan oo xaqiiqin kara ilaa hadda majid laakiin mar hadii dawladdu warbaahinta oo galatay waxa mooda in halka ay ka muuqato dawladdu in xogaa waxa way hormaraha ay ka sameysay dhinacan Humeira oo markii hore ahayd meelahi ugu badnaa ee dalka Suudaan ee xuduudda Suudaan oo mar dawladdu ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay TPLF-na ay beeniyeen warar ku xishigeen in dawladdu hadda ay soo bandhigtay sawirro muujinaya waxa weeye in garoonkii Humeira iyadu ay la wareegtay halka Tigreegu dhankooda ay soo bandhigeen dad iyo maaratay shacabkii oo ganacsanaya oo ku sugan ee Humeira dhinaca Suudaan oo ah meelaha uu dagaalku ka socday waxaa la sheegay in dhanka Suudaan ay xuduuda ka talaabeen dad maangaliidoon oo isugu jira shacab iyo askar kuwaas oo ka cararay dagaalka socda una gudbay dhankaas iyo waxa weeye Suudaan sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Suudaan ee loo soo gaabiyay Sunna waxay sheegtay in deegaanka lagu magacaabo Al Luqdi oo bariga Suudaan ku yaala ay ka soo galeen dad shacabaha iyo waliba ciidan hubaysan kuwaas oo ka soo cararay dagaalka ilaa hadda inta ay sheegeen ama tirada rasmiga ah ilaa 4 qoys oo shacabaha iyo ilaa 3 askari oo hubaysan oo kuwa federaalka ah ayaa la sheegay inay Suudaan gaareen kuwaas oo dagaalka ka cararay Ra'iisul Wasaaraha Ethiopia Abiy Ahmed ayaa isaguna mar walba dagaalka ka hadla mar warbaahinta ayuu soo fariistaa mar baraha bulshada ayuu soo dhigaa markii ugu dambeysay uu ka hadlay dagaalka waxa uu sheegay in howlgalka sidii la rabay uu u socdo isla markaana loo gol leeyahay in sharciga kala dambeynta lagu soo dabaalo deegaanada Tigreega dagaalkuna uu sidii la rabay uu u socdo dagaalkana uu la joojin doonin oo uu socon doono ilaa waxa weeye TPLF ay hubka ay ka dhigaan afayeenka golaha federation-ka mudane aadan faaruq waxa isaga warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ciidamada military-ga Ethiopia ee dawladda federaalka iyo kuwa booliisku ay wadaan howlgalle lagu xaqiijinayo kala dambeynta iyo sharciga in lagu soo celiyo Tigreega isla markaana lagu soo qabanayo TPLF kaas oo waxa weeye hadda meel fiican maraya waxa ugu baaqay shacabka inay muhiim tahay in la garab istaago shacabka isaga iyo madaxweyne Mustafa ayaa waxay bilaabeen inay dhiig shubaan dhiigaas oo la sheegay in loogu deeqayo ciidamada waxa weeye dagaal kula jira kuwa Tigreega waxa la sheegay dhiiga Soomaalida laga qaaday in deegaanada kale la geeniyo halka dhiiga deegaanada kale laga soo qaaday in la keeniyo deegaanada Soomaalida haddii aynu ku sii soconno dagaalka dhinaca xisbiga mucaaradka OFC oo ah xisbi oromo ah oo qaar ka mid ah xubnihiisa ay xiran yihiin sida Bakale Garba iyo Jawaar Maxamed iyo xubno kale ayaa gudoomiyaha xisbigaasi in lagu magacaabo gudana waxa uu sheegay in waxa weeye ay aad uga walaacsan yihiin xaaladda dalka Ethiopia gaar ahaan waxa weeye dagaalka socda kaas oo uu sheegay in waxa weeye marar badan ay ka digeen oo ay ku baaqeen wadahadal in lagu xaliyo waxa uu ku celceliyay
إن وحوي هاتنا يكون باقيان وده هذا القرن أو دمل باين لقلو سيدقال كاس إيحي سيدا سلوقو بجيو لو جيو جيو مرر بدن إيهو أي دلبنيين إن وحوال بوده هذا اليومي سكر كريسا لوح الليو وحا أوشي غي إن سيدا موقتا دقال كان دو سيسوعدو إن إتوبيا أي دقال سكي فرح لقل دونتو وانا سيدا مرول با حوية باقيدة صواب بحية أي كعب سخوان إتوبيا إن دقال سكي أي كاب اللوضان أو دبار نهر هذا مرادا قدينا وحوشي غي إن وحوي هاتن حالدو أي أدكتهي ميل أدكنا أي مرايسو كحزبيهان أي مرر بدن دونيين وهذا وحلو حالي إنت مارتك عنك هذي اللي دقالو إيمانين هاتن ولي أي قبان باقو دي أحا أما أي كو أدكي سنيان إن وذا هذا اللي حالي هاوشا أو اللي دجيو حالدنا اللي قبو جيسي دقالكو قوصن أسي حمانين لنا عكالتي سرقالك دنك إزجارسينتي هو قامين دقالك دنك وقوي waxa ee dhanka dawladda federaalka waxa uu beeniyay in diyaarad dawladda federaalka ay leedahay oo aha ku yidhi qiimaha ka fulinayay dhinacaasi tigreega in la soo riday waxa uu sheegay in hadallada ku saabsan in diyaarad la soo riday oo ka soo baxay tigreega inay yihiin kuwa aan waxba ka jirin oo aysan jirin wax diyaaradaha oo ilaa iyo haatan laga soo riday waxa weeye ciidamada federaalka welina ay maartay howlgalada iyo dagaalka ay sii wadaan ciidamo fara badan ayaa weli ku sii qulqulaya oo deegaano kala duwan ka tagaya oo waxa weeye dhanka federaalka oo waxa weeye dagaal ka qayb qaadanaya gar ahaan dhanka waqooyi waxa weeye ku sii jeeda waxa hadda goor intayna barnaamijka soo galin soo saaray war saxaafadeed urur goboleedka midowga afrika gudoomiyaha ururkaasi ninka lagu magacaabo Musa Faki ayaa waxa weeye war saxaafadeed uu soo saaray waxa uu uga hadlay xaaladda iyadoo aysan ahayn markii ugu horeysay oo dhowr jeer tan iyo intii dagaalku uu bilowday waxa weeye soo saaray baaqiyo iyo war saxaafadeed ku aadan dagaalka in la joojiyo Musa Faki qoraalku soo saaray waxa uu ku sheegay in ay aad uga walaacsan yihiin oo ay maaratay aad maxa weeye uga murugaysan yihiin dagaalka Itoobiya ka socda oo maalmihii la soo dhaafay socda ilaa haddana socda ee dowladda federaalka iyo tigreega u dhaxay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in labada dhinac ay saxkameeyaan isla markaana ay wada hadal isugu yimaadaan si midnimadii iyo maaragtay waxa weeye xasiloonida dalka Itoobiya aysan mugdi u galin waxa uu sidoo kale labada dhinacba ugu baaqay in ay xushmeeyaan oo ay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha iyo sidoo kaleete in la ilaaliyo dadka shacabka ah ee maaragtay lagu dhex dagaalamayo labada dhinacba marka baaqoodu markii ugu horeysay ma ahan tan iyo intii hadda dagaalka Itoobiya ka bilowday waa markii labaad ee midowga Afrika ay soo saaraan baaq ay ku dalbanayaan in wada hadal wax lagu xaliyo oo dagaalka la joojiyo EU ama midowga Yurub ayaa iyaguna mar kale markii labaad iyagana qoraal soo saaray ku aadan xaaladda waxa weeye dalka Itoobiya ee dagaalada socda Joseph Borrell oo ah madaxweyne ku xigeenka midowga Yurub ahna wakiilka gaarka ah ee midowga Yurub ayaa isaguna war saxaafadeed u soo saaray waxa uu uga hadlay xaaladda dalka Itoobiya ee maalmihii u dambeeyay dagaal uu ka tagnaa ilaa haddana dagaalku uu socdo waxa uu isla sida midowga Afrika kale uu ku baaqay in dagaalka la joojiyo wada hadal qaran la isugu yimaado waxa uu sheegay in xiriir kala duwan uu la sameeyay gudoomiyaha urur goboleedka IGAD oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdulla Xamdoog oo uu ugu baaqay ama ay u sheegay in ay u kala hadlay sidii laga wada shaqeyn lahaa sidii xaaladdan baldool loo dejin lahaa ururada kala duwan ee midowga Afrika iyo kuwa maaragtay Yurubna ay uga wada shaqeyn lahaayeen sidii bal labada dhinac la isugu soo dhaweyn lahaa si wada hadal loo galo inkastoo kuwantii biilafyaga dhankooda ay maaragtay wada hadal ku baaqeen laakiin waxa maxamed hadalkoodu inuu yahay afka baarkiisa oo inta badan dagaalkuna uu socdo marar badan waxa weeyday hanjabaada ay hawada dowladda u soo marinayeen halka federaalka iyaga ay ka go'ayeen dagaalka in la wada ilaa waxa weeyday biilaf meesha laga saaro marka midowga Yurub waxay sheegeen inay ku dadaalayaan sidii labada dhinac la isugu soo dhaweyn lahaa si dagaalkan loo joojiyo oo xal dagaalka maaragtay ka fiican loo helo si dhibaatadan aysan maaragtay oo sii socota aysan waxa weeye culeysa kaleeta iyo dhib kale aysan u keenin marka waxay ugu baaqeen labada dhinac inay isxakameeyaan in maaragtay la ilaaliyo madax banaanida iyo dimuqraadiyadda iyo midnimada iyo xasiloonida Itoobiya dagaalkan waxa weeye lasoo maaragtay lasoo gabagabeeyo wada hadal la isugu yimaado labada dhinacna wixii ay kala tabanayaan wada hadal ay ku xaliyaan dhinaca kaleete ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed isagu oo waxa weeye mar walba inta uu dagaalku socdo aan fadhiisanin oo warbaahinta la hadlayay oo maal weytan aan ogeyn inuu isku shaandheyn ku sameeyey madax kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleedaha waxa uu isagu sheegay in dadka qaba walaaca ah in waxa weeye Itoobiya dagaal sokeeya uu ka dhacayo ay haysato faham darro ku aadan qaabka uu wax u socdo iyo qaabka wax loo wado waxa uu meesha ka saaray in dagaal sokeeya Itoobiya ay galayso waxa uuna sheegay in dagaalkan uu sii socon doono isla markaana lagu soo afjari doono TPLF
ضدك وحوي ولاعي والبهارك كقبة إن وحوي يتوب يدرس كي وكذا عن أيس وحفه من سنين لما كان لبها ينفكر يعني كنوع عسى ماشي إنه كبحه بكر دجالكو ووسعدة لا هدنا مجرته وحوي حجم أرتي مدح بنانو حق الجن كره هرمك لبعض إن عيسى ميان لكن تلا عبد الدولة هذا أي شلق عادي يكون عدن إن حوي ورياش وقال دورك رايتاس لاضا بلقوا لجيو جوابه اللي قدم قال ما يقيبه كم ذا وحاد مدة إن حوجا يرب دامين هيسو إن دولة أي وحوجا هرمر أي كسم هيسي ماله اللي قدم قال ما يجارهان سيد مارتي وقوي وكرته وحوي ولنا أي ورياش وشجعن إن حوي ملشياد حوي جواري حمولة كبوح هوب علوس كو هبايسن يجواري دجال كسوق القليان هالكاس كواس لغو أدرك إن أي كغيب غتان داوداشنا مربوان أسو لسه عشان تناسدة ومارتي وح ونقضة خسارة وأجرة لا حوجالها ودنك أحمر هذا وسلاكي لا شقينا يعيد ماذا دجال مية وعيش يجين إن الجيران حوي خسارة في رمضان ومارتي سو جار يعيد ماذا جارهان قوة فضل علك ومارتي حوي دجال كسو جاري ومارتي اللي مشاه راو عن ودريم كرتا مركا إن حتى ليك شو بده ودرك توبي وجدهم بقبل هذي وديانك سو ماليد قيبة كم ذا وقبل هذا آدم فرحة فيانك قلها في ريشن كي مدحوين مصطفى أي بلام ليك شو بانسي مارتي عيد ماذا راوعها حوي ليك مارتي لو لجاره لوجو مارتي لوجو داوي مركا جودهان ذلك تبي وقبل هذا ديك شو بده مركو حد ريم كرتا ديك شو بده بلعبتي عليسك مارتي ده كان أولي هاي وأي سن جيران لبلا دنعوا إلى هدا إلى هدا قول تعبان كلو قالت لكن دولة تلابين كات عقادة سي ورياش عقادة المدو حقا إن موجنا يسئنبل حقا ير هرمرة إن أي ذاك إنك وقوي كسرة أي كسميان برامجك لا ينص صعدة ودوداشة أن لو ذاك دون كواس أو أه حقي وجودن بي ذاك أي كلبة قابك وحسب بدلا أي ورك وجودن بي كسر بحق وبه ذاك وهجاك دا وضيال هذا يوقوم هالسنة هورية الكعسة سيدا وناكسنا ينقصوا كوبي حال ذي وجودن بيجي حد ذلك إيطاليا قيبتن أنت سينقصوا جب جبيننا أنت دوب كل مدونة وحال ذي كجت جينا سيدا سينا بتقليه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.